sugannahay xaruntii hore ee baarlamaanka Soomaaliya oo loo yaqaan ex baarlamaan iyo taalada dibadda qaasoon waxa halkan ku sugan boqolaal dhalinyaro ah oo isugu yimid ayagoo muujinaya farxadda dadaaldega todobaadka xuriyadda Soomaaliya ee 26 Juun oo maanta ay ka soo wareegtay 16 sano dhalinyarada ayaa aad u qiiraysan waxayna wataan calamada iyagoo sidoo kale ku labisan dharka laga tolay calanka Soomaaliya gawaarida gaadiidka dadweynaha bajaajada dhammaan waxaa laga shiday heeso ay ka daaran yihiin heesaha lagu yaqaano maalmaha xorriyadda dareenka bulshada halkan ku sugan lama soo koobi karo waxaana muuqanaysaa in bulshada Soomaaliyeed ay si weyn isu soo abaabuleen ayna muujinayaan farxadda maalinta xorriyadda Soomaaliya caawa marka ay saacadda ay soo gaarto 12:00 saqda dhexe ayaa calanka la saari doonaa ayagoo dadweynaha halkan ku sugan ay ku sheegayaan in aanay hoyaadi doonin oo ay caawa goobjoog u noqon doonaan calansaarka waxaana taasi ay muujinaysaa sida ummadda Soomaaliyeed ay ugu faraxsan yihiin maalintan qiimaha iyo qaayaha mudan ee xorriyadda Soomaaliya qaar ka mid ah dhalinyarada ayaan hadda la joogaa waxaan rabaa in aan wax ka weydiiyo dareenkooda ee ku aadan munaasabadda ismaaciil waa maasan tahay magacaygu waa yaxye maxamuud xuseen waxaan ka yimid degmada warta nabada ee gobolka banaadir caawa aadan u faraxsanahay dareenkayga lama soo koobi karo maadaama ay tahay 26 Juun oo ay ku dhegan tahay xilligii ay arrimada caadeen gobolada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya sidoo kale waxaan ugu soo fal xagooda duuliyo oo iyadan ay ku beegan tahay xilligii ay xornimada qaadatay ee gobolada koonfureed ee dalkeena Soomaaliya haddaana shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan degmada warta nabada ee runtii dareenkeena lama soo koobi karo oo waxaad u maraysaa inay aad uga duwan yihiin munaasabadihii hore ee dalka Soomaaliya ka dhici jiray ee munaasabadan dadka soomaaliyeed waxaaba dareemaysaa inay aad u soo madadamaynayeen taalada dibjadka qaasoon hadday markaan imaanayeen iyo sidaan u malaynayeen isma lahayn dabcan kubrada dumeynaya halkaas soo gaaray oo iyaguna dareenkooda marka shacabka soomaaliyeed waxaan leenahay guul horumar wacan dalkiina aamina dadkiina aamina dadkiina ku soo laabta dadkiina idin baahan maskaxdana laga qulwaan dhiilaha yaxye ahaan rayga aaniga aaminsanahay maxaa yeelay dadkeena inta badan kama horaysana maanka marka waxaa iyadana muhiima inay dadku maanka ka xiriwaan marka xuntaasaan leeyahay caawa aadan u faraxsana waxay bay lamid tahay habeenka xana soo fale marka shacabka soomaaliyeed waxaan leeyahay inaan hadmadiyo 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 soomaaliya hadalaato soomaaliya hadalaato ay magacaa ku bilow waxaan idaa in Soomaaliya waxa ku raacsan ina maanta ka qaato 26 Juun maalin ugu weyn tahay qabaysay wada gurubash meertii isku sii socdo aan dib loo celin aan bari in la ambaliyo aw waxa ka soo dabal gatay waxa ka maxay kaaga dulantahay hadeenidi kale aw aw hadeenidi kale maxay kaaga dulantahay ku dabal degay lehna aad ku joog maanta qarnimada qaar ambaliyo kulantahay Soomaali aan walaato magacaaga adiga ku bilaabaya waxa waa cadaad Soomaali Soomaali digi xarunta ayaa waa nidi la tuntu ala gabadha qaa ambiyaan aan u maayo Soomaaliland aan ku maaday ay Soomaaliland aan u maayo saaki akso dugay kulay waxaan ku jiraa waxaan soo dhawaynayaa saaxiibada marka ay maalin aan isla maashin leenahay iyo seena marka ay maalin
waxayna muujinayaan sida ay ugu biiraysan yihiin munaasabadan. Waxaad ka arkaysaa dhalinyaro fara badan, walaal magacaag adigoo ku bilaabaya, waxaad naga wartaa halka aad ka soo dabaaldegtay caawa? maxay kaaga duwan tahay habeenidii kale caawa? dareenkaaga iyo farxadda ku aadan munaasabadda toddobaadka xurriyadda Soomaaliya? Wallahi lama soo koobi karo dareenkayga, waayo shucuur macnaha aad iyo aad ugu baxsan. Maxay kaaga duwan tahay habeenidii kale caawa? Wallahi waxay igu duwan tahay xurriyadda, waa toddobaadka xurriyadda ku dhacay, waana damashad Soomaaliya oo dhan, waana waxa leeyahay guul Soomaaliya. Waa mahadsan tahay. Sida ka muuqata dareenka dhalinyarada, waxay qof walba wuxuu rabaa inuu dadweynaha Soomaaliyeed halkan kala hadla telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Magacaaga adigoo ku bilaabaya, ka waran caawa halkay ka soo dabaaldegtay? Caawa waxaa kasoo dabaaldegtay degmada Shibis aad iyo aad u maantay, kuwii labaatanka Juwan waa la yaqaanaa. waxaad dib ugu imaaday soo daniile garaan xafi maanta dareenkeena ma soo guuri karo, waayo waxaan ku jirnaa toddobaadka xorriyadda. Way maanta waa maalinta calankeena la saaray, waa maalinta dhalinada xorriyadda qaaday. Waxaan dhalinaa Soomaaliya guuleysatay, Soomaaliya guuleysatay. Waayo waa kaaga mahadcelinaynaa dareenkaaga. Walaal aadna waa hagaag daawadayaal, waxaa nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ku suganahay xarunta X baarlamaan dadweynaha Soomaaliyeed ayaan la qaybsanaynaa farxadda munaasabadda maalinta xorriyadda Soomaaliya. Aad iyo aad
Thank you.
المدرسة من الموضوع.